applicationka Sweatcon macnaha waxa ku dhex yaala ama ku diyaar ah an applicationki kale ku lamaana ee loo yaqaanay wallet, yaani walletka qaybti walletka loo furay aad ku bedelin karto lacagtaada Sweatcon ee kugu jirta an appka Sweatcon loo yaqaano lacagta kugu dhex jirta, yaani applicationki ama walletki waa lagu diyaariyay aad ku bedelin lahayd lacagtaada adigoon garanaysa cidna u dirin cidna kugu sarifin lacagtaada kugu dhex jirta Sweatcon. Waxaad ku sameyn kartaa isbeddel adigoo ku bedelanaya Bitcoin ama dhammaan cryptocurrency-ga nooc idantaba ahaatee ku bedelan doontid. Haddaba walletkaas waa lagu diyaariyay aad ku soo sarifan doontid lacagtaada adigoon cidna u dirin ku dhex sameysanaya clear app-ka loo yaqaano wallet Sweatcon. Fadlan dadkii markii aan soo booqtay subscribe saar sidoo kale lagna saar shaalad Black Team app-kaasina wuxuu ku yaalaa ama lagu diyaariyay Play Store. Sidoo kale waxaad ka dhexelisaa first one marka lagu soo geliyo Sweatcon-kaaga marka soo gashid si toos ah ayaad garanaysaa app-ka halka ugu heli doontaa. Adigoo garanaysa sameynaya isbeddel ama exchange ku sameynaya lacagta kugu jirta una bedelanaya sarifanayaana u bedelaya USD ama waxa jeceshay all cryptocurrency oo bedeli doona. Hadaba waxaan ka codsanayaa insha Allah dadku cusub tahay ama timer kowaan soo booqtid inaad channel ka subscribe saarto sidoo kalena like saarto barnaamijka. Waxaan soo gelinaa garanaysa Sweatcon-kaaga soo gelinaa Sweatcon marka soo gashid hadda waxa ku jira app-ka Sweatcon-kaaga ku dhex jira. Halkan waxa kugu qoran download Sweat Wallet app ayaa kugu qoran. Sweat Wallet app yaani halkan ayaa lagu diyaariyay wakii ku fududeynaya ama ku sahliyay inaad exchange ku sameyso walletka kugu jirta garanaysa ama Sweatcon-kaaga coins kugu jira aad ugu bedelin karto any cryptocurrency aad u baahantahay. Isaga ayaa garanaysa click siin doonta click markaas siisid wuxuu keenin doonaa Play Store-kaagu si toos ah ku geeni doonaa. Kadib Sweat Wallet halkan ay kugu diyaarsan tahay waxaad leedahay install marka tiraadid wuxuu si toos ah kugu soo deg doonaa barnaamijka ama app-kii Sweat Wallet ayaa si toos ah kugu soo deg doonaa. Marka sida u jeedo Sweat Wallet way ino soo degay oo halkan waad u jeedaa sida u jeedo application-kii Sweat Wallet way ino soo degay. Haatan wuxuu ka mid yahay application-ka risk inoogu jira mobile-keena ama phone-keena ku dhex jira. Kadib application-kii Sweat Wallet ayaad garanaysaa click seenaysaa ama gudaha soo gelisaa. Marka gudaha soo gasho halkan wuxuu ku soo ar doonaa yaani qaabka aad u galaysid iyo waxyaabihiisa. Halkan wuxuu ku leeyahay kasoo dhexgal login Sweatcoin, kasoo dhexgal barnaamijkii Sweatcoin, kasoo dhexgal kadib waa taabanaysaa. Marka taabatid halkan wuxuu ku keeni doonaa wuxuu koran doonaa something is missing, yaani waxaad u baahan tahay inaad emailkaaga aad ka dhigtid mid garanaysa activation ah ama verify ah si aad application-ka Sweat Wallet aad gudaha u gashid. Haddaba sida ay ugu dhayn kartaa mid garanaysa verify ah si aad application-ka gudaha u gashid, yaani lacagtaadana aad u sarifatid meesha doontid u gashid. Okay, waxa taabanaysaa ka qorantay yaani login ba taabanaysaa halka qorantay activation. Marka taabatid waxa sidan ku soo bixi doonta waxa lagu leeyahay using your activation email, yaani halkan waxa lagu sheegayaa in aad email-kaaga garanaysa verify ka dhigtid. Sidoo kale yaani code ba garanaysa lagu diri doono code-kaas inuu yahay important Sweat Wallet, yaani code-kaas inuu yahay mid muhiim ah code lagu siin doono. Sidoo kale aanad iska dhiilid garayn code-kaas sidoo kalena aanad cid la wadaagin oo aad kaliya haysato. Code-kaas waa mid muhiim ah, lama rabo inaad garanaysaa yaani aad cid u dirto dhiilid garaysana. Okay, halkan lagu leeyahay copy email subject line ayaa taabanaysa. Copy marka tiraadid waxa taabanaysa bartan ay ku sii qorantahay open your email. Open your email marka taabatid wuxuu si toos ah ku geyn doonaa Gmail-kaaga, ayuu si toos ah ku geyn doonaa yaani code ayam garanaysa waxyaabihii ama verify-gii baad gudaha u galisay. Marka Gmail-kaaga gudaha soo gashid, haba yaraatay wax code cusub oo ka yimid dhanka Sweat Wallet ama dhanka Sweatcon ma arkaysid, yaani code aad ku verify garayso ma arkaysid. Hataba si aad ku heli kartaa ama aad ku verify garan kartaa code-kaas waxa taabanaysa bartan ku qorantahay search in emails, yaani halkan garanaysa xaliga search garay taabanaysa. Marka taabatid hadeer tole meeshan ku lahaa copy dhe aad copy soo tiri ayaad leedahay. Marka aan garanaysa paste ku leedahay saas aad gacanta ku xijinaysaa kadib paste aad ku leedahay. Paste marka ku tiraadid search baad leedahay. Search marka taabatid waxa ku soo baxaya Sweat Wallet backup-ka ku soo baxaya code-kii, waxaana lagu sheegay inaad dhiil gareen ama garanaysa aan cid la wadaagin ayaa lagu sheegay. Gudaha aad u sii gali doontaa halka waxa lagu leeyahay import Sweat yaani wallet code do not delete or share, yaani ha deletein
يعني عندنا هلا وداقن وحنا مقرن سال قاري حلي جان دو كل شيء جي مقرن سا شلاي أيلا قاري مركا حلي جان المقال كتب يحويان لحد توان كي سبتمبر وطن هرات كل شيء جي مقال كي هراء أنا ديك الشيء جان لها وحلاف ريا ولد كا سبتمبر بيش سبتمبر بقى كاي حكتين ولد كالغوف رقيبت ولد كا سياد إجستين جوجو سميسو كريبت كارنسيا أما مقرن سا كونس كا جو بدلنتو هو مقرن سا كريبت كارنسيا كوركاس عندنا وداق ميسيد عندنا ودري ميسيد aan card kim garan samarka soo qoratid aan meel ay ku soo bixdonto login into your sweet wallet aya taabanaysa login into sweet marka taabatid login sweet wallet ki yani si toos ah ayuu kugu soo furmi doonaa markaas gudahaana u galisa aan barnaamijkii ama application ki sweet wallet halkan si toos ah ku keenin doonaa kadib aan horay u socon doota oo waxa leedahay next marka tiradid and open your wallet kaga aya si toos ah u furi doonta halkana waxa lagu sheegi doona inaad exchange ku sameyn karto ama application key wallet si toos ah ay kugu furayahay sidoo kale qaybahan waxaad ka aragtaa ay ku qorantay transfer inaad transfer ku sameyn karto sidoo kale grow ama exchange ku sameyn karto dhamaan halkan imka waxa iga diyaar ama ay ku jirnaa waxa weeyaan imka daan yiraahdo qaybtan ay ku qorantay and exchange hadaan dhaho waxa la sheegayaa in aan garanaysaa exchange sweet coin yaani ay commission tahay wax yarna iga hadhay yaani xilligii aan garanaysaa sameyn laha exchange ka ama isku bedelkan sameyn laha transfer hadaan dhaho aan doonayaan cid u diro halka aan garanaysaa cidii aad wax u direysid aad gelinaysaa qofka aan garanaysaa cid aad u direysid marka aad geliso yaani search waa siin doonta qofkii si toos ah kugu soo bix doona waxaad sameyn kartaa inaad garanaysaa transfer ku sameysid ay sameyn karta ama qofkii yaani u dirtid qof walba halka aan garanaysaa doonaysaa transfer ugu sameysid adigu qofkii saxda ah ayad gelinaysaa hadii aan garanaysaa muqaalkan wax badan insha Allah ka faayiday in sidoo kale aad la soo deg doonto application ka sweet wallet ana ka sarifan doonto lacagahaaga ama garanaysaa coins kaaga dhamaan aad u diri karto cid la cid aad jeceshahay ama garanaysaa aad ugu bedelin karto cryptocurrency dhamaantood كرت كريبت كارنسي يعني هدي أيام كا وحياة بدن باي كريد وينهن يعني هدا استريد بقول كمركي وحول دجما هل دولار يعني واحد جاي باين أما لو بقول واحد دجما يعني لو دولار يعني سنتي أيوة دجما كران يعني مرك كوبات يعني واحد جوب لعبة ما له هوس كريبت كارنسي أو آد هوس كذب أيام جرنا سا كريبت كارنسي وكركعة عن كرتين إن شاء الله إن بقول كم حكم فائدة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدم يسدي لمن تيم